السلام عليكم. مقعي وسياد محمود علي وحانو عمبارين إن في الدنبيت كوحش نمذاء بحال نمذاء إن أرنت قصة على الصومالي ده يعني الجرد لايو الجبايو الدكان مدو دي بسني دو دي إسن سو يعني هو رئيس القصة ما إسن كارن أد يعني واحد من هاي مرنا نما أقلاني إن دت كي إنسان سكر لو دلو دت كي الصومالي ده كنال ساوث أفريقيا وحان دمان أن أنجو أن تعسيم الكوار أدريا فملكي أحمد عبدي ويلكي الصوماليات السيدة حق الرضاء لقى حل وجود لي صوت أفريقيا مدة كلا وحنا ما واحد كلا يا دعي وواحد سنة 2007 كي سعودي ضد مساكين أو يميد أو شقي صناعي أو أن وحبة كلا سنين أو لف لايف كود سمي صناعي إن دكان مدة الجوجو ما كاستاهلنا أن نجا إني وحنا وسميان مرحلة دي أي جوجينين تعدي قفاش هون لإضافة كنا كهيان وحن فرينا شعب جينا الصوماليات كنا صوت أفريقيا إني الجاري حلقي كسر لابن الحيان والكودي هاي هذا الدولة بان لنا هاي بليز دولة دي هذا هدا لنا مقلة إنسان هوين كمالش وزير الدكاء إن بليز respond to that right away otherwise وحوين دبعت أي الصومالي وسو جيدسا مركي مقالوين قرحة دعانا والصورة تصدق مركي يقل الدليل يقول كل جود شيء ده رح لجود دليل human rights dadka kala way wax hadlaan laakiin Soomaali wax hadlaya ma jirin intii hore waa accept garayna intii hore laakiin from now on waa ina ka jawaabtaan dawladda meesha joogta ee madaxda hadda nooya Sheikh Hassan please ka jawaab arinta iyada waxa kale tan hanoo dambeeyaan arinta iyada ama dadkeena hanoo loo soo celiyo waan inaan ka hortagnaa oo aan mudaharadnaa oo aan isugu nimaadnaa June 7-deeda 2013-keeda isteed capitalka anagoo mudaharaad ku qabaneena ma yeelin waxyaalaha qarkooda lagu hayo umada Soomaaliyeed oo joogta wadanka South Africa waxaan ugu baaqayaa dhamaan dadweynaha degan Minneapolis iyo agaareeda inay maalinta jimcaha ay tahay bisha todobaadeeda ay soo baxaan ay muujiyaan wadannimadooda iyo Soomaalnimadooda iyo in ayagoo ka xun ay arintan ay meel ka wada istaagaan saacad waa labada duhurnimo goobta lagu qabanayna waxa weeye state capitalka oo ku taala Saint Paul oo aanu ku dhibanayn codkeena anagoo aanu u dhanahay sababtoo arintan waxaan u arnaa inay tahay human rights violation inay tahay tahay arin xuquuqda bini'aadamka ah yaani dhib ku ah sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan anoo ku hadlay reer Minnesota inaan u soo jeedino dawladda Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dawladda Soomaaliya gabi ahaan dadka mas'uulka ka ah shacabka ayaga ah in ay arintaas go'aan cad ay ka qaataan dawladda South Africana ay la xiriiraan by any channel by any means mana aha wax aan qaadan karno in dadkayaga lagu laayo dhagax waxa la soo gaaray waqtigii la joojin lahaa faldambiyeedka dawladda South Africa ayaa ka mas'uula nabadgelyada dadka qaxootiga ee ku nool dalkeeda in dhagaxaan lagu qaraaco in iban xitaa nimankooda marka shaqada u soo baxaan xitaa xaasaska guryaha loo yimaado oo la kufsado everybody oo South Africa jooga waxaan ka codsanayna lacagtiina iyo dhaqaalihiina wadankiina u baahan waxa la soo imaan doonaa state capital ka symbol saanu sheegay jimcaha 2 o'clock Soomaaliya hal soo baxo arintan dhinaca lagu wada dhamaado waadi aadan la garab taaganahay aadi aadna waa ugu xunahay dhibaatadii soo gaadhay wiilka walaalkeena lagu dilay meesha iyo dad badan oo intaas lagu dhibaateynayo